بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير. waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed munaasabadan barakaysan ee Ciidul Fitriga. bishii Ramadaan waxay ku suntaneyd cibaado, sadaqo iyo iscafin, iyadoo habeen iyo maalinba aynu Alle ka baryaynay dambi dhaaf, naxariis iyo in uu naga aqbalo acmaasheena wanaagsan. walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaynu sii joogteenno dhaqamada wanaagsan ee aynu mudnaanta siinay muddadii bishii Ramadaan, kuwaas oo ugu horeyso kaalmada iyo u gargaaridda dadkeena danyarta ah, ka shaqaynta danta guud iyo ducada ku aadan inuu Alle inoo wanaajiyo dalkeena, naguna gallado amni, xasilooni iyo barwaaqo. munaasabadda ciidda waxaan doonayaa inaan farxaddeeda si gaar ah ula qaybsado halyeeyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan xaqiijinta amniga shacabka Soomaaliyeed iyo difaaca dalka iyo sharafta dalkeena, iyagoo u huraya waxa ugu qaalisan ee qof bini aadan uu ku bixiyo, taasoo ah naftooda iyo noloshooda. in shacabka Soomaaliyeed sanadihii la soo dhaafay ay si nabad ah ku soomeen bisha Ramadaan waxay ku timid Alle fadligiis ka sokow halgan iyo hawl badan oo ay qabteen ciidanka Soomaaliyeed, maadaama uu jiro cadow argagixiso ah oo duulaan ku ah dalkeena, cadaystayna inuu xoojiyo dhagartooda maalmaha cibaadada ee bisha Ramadaan. walaalayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima oo awood u leh inuu bixiyo fitrada caawa ama ilaa salaada ciida ka hor, taas oo ah kaalmo aynu ku kabayno nolosha dadkeena danyarta ah. arrintani waxa ay xasuusinaysaa ahmiyadda ay leedahay inaan isu naxariisano kana warqabno dadka walaalaheena ah ee nugul. waxaan Alle ka baryayaa inuu ciideeda kale nagu gaarsiiyo camal iyo cibaado san, dalkeena iyo dadkeenana uu ku manaysto naxariis, horumar iyo barwaaqo. ciid mubaarak. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.